buug loogu magacdaray walle waawaaye arag oo uu qoray admiraal faarax axmed cumar faarax qare oo ahaa mar taliyihii ciidanka badda soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta jaamacadda xamar ee magaalada muqdisho munaasabadda buuggan lagu soo bandhigayay ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka jamhuuriyadda soomaaliya saraakiisha ciidanka dowladda aqoon-yahano madaxda jaamacadaha ku yaalla dalka iyo ardayda wax ka barata magaalada muqdisho admiraal faarax axmed cumar faarax qare oo maskaxdiisu ay ka soo maaxatay qoridda buuggan ayaa ka warbixinaya buugga loogu magacdara walle waa waaye arag iyo waxa xilligan kusoo beegay qoridiisa araogu bmararsababo badan aan yajiroon meesha ku qoray xoogaa inaan dhalin badan qabaad mooddaa dowladdii ingiriiskaee dalkan isticmaalsa jira waa joogay tii talyaaniga oo dalkan gaadhsiinaysa istiqlaalka waan joogay tii dowladdii sagaalka sano oo madanigaaheed waan joogay tii kacaanka waa joogay wixii kasii dambeeyay ilaa maantana waa joogay marka intaan ninkii jooga lagana yaabo inuu waxbartay maamulna ku jiray oon laga yaabay inuu heersar ahaay wax badan uu og yahay sidaas awgeed iyo waxyaalo kaleon meesha ku qoray ayaa magacaa keenay waayo arag kaasu waa magaca laakiin sababta buugga in la sidaa ah la qoro maxaa keenay buugga horta marka ug horeyso waa taariikh waa taariikh qofeed waa taariikh bulsho waa taariikh aqoon waxyaalo fara badan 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 ayuu xambaarsan yahay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya oo munaasabadan buugga lagu soo bandhigayay ka hadlay ayaa soo dhaweeyay qoraha buuggan iyo faa-iidada uu u leeyahay shacabka soomaalida ninka qorahaahu marka saadaal iyo aragti dheer ayuu bixiyaa marka kitaabku kuma koobno oo keli ah in uu mataqaanaa ka waramayo taarikh nololeedkii faaraxe saadaalo badan iyo waxyaabo badanna waad ka heli doontaan haddaad aqhrisaan luqo basiida ku qoran yahay haddii aanu luqo basiidahoo sahlan aanu ku qoraan lahayn dhib buu keeni lahaay luqo aada u sahlan oo nin kasta fahmi karo ku jiraa marka waxaa jira erayo la yidhaahdo carab jalqin la yidhaahdo haddaan idhaahdo masalan idinka markaa idin la hadlaayo ihaahdo xashin mucugahoo bir lagu foolmaraba daxay ku soo celceli haddaan ku idhaahdo kuma soo celceli karted waxa ay tahana ma fahmaysid markee asalkiiba looguma atalagelin in la fahmo marka luqada ceebay ku tahay kuwaasoo kaleetood in la isticmaalo ayaa luqada ceeb ku ah jiilka soomaaliya xorriyadda soo gaarsiiyey ama soo xukumay ama maamulkeeda soo hoggaamiyey ilaa hadda waxay u badan yihiin niman cusaamiyiin ah niman iskorisyaal ah marka waxaan dhahayaa isorisyaasa ha lagu daysado iskorisyaasha ha lagu daysado ninka iskoriska a oo hamiga leh wax uu u dhigmo ma ani ma jiraan hane xaaji maxamed universal t v muqdisho